السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما أصحابت وسلامتهين ميل والبو دوني دافة إذا أكجوكتان ومركة لئي أنيقو حنفي حاج محمود شانل كأدنا قد داو نيسان نوا حنفي أوفيشيال HMM فضلا هدي أكو عصب تاي شانل كي سسكراب نبكو سي وشير كلا دافين لأيقنا دعكو سي دبالك مديقالك خرالك كومنتيك نوكو داف قبلالك نفرو سي ايكو سو غاران وحيابها أنسو جيلينو هدي أتنا داوتيت سسكراب لآن فضلاً سسكراب نوصار أديقو مهدسان إسكو سونا خطو عان أو ونكسن يمو قال عسو واسلامن تهينا خيارتا مانتوا مالنتي سغالاتكا يوم العرفة والاو دسو من يهي إلهي سونكينا هنگ أخبالو انت سو من سونكو دا الله هك أخبالو وحان لينا هي kulay tab sanadkan xajka sidii loo xajin jiray am liskuugu iimaan jiray in liskuugu iimaanay ma umaleenay marka waxa idin leeyahay meel walba oo dunida daafeed aad ka joogtiin kulli caam waan kun tayib insha Allah marka wa idin salaama sida u jeedin adduunyada isbeddel fara badan ka dhac isbeddel fara badan ayaa ka dhacay waxa kamid ah xajki iyo mal arfa sida u jeedin caalamka waa isbedelay hatta xijki ila diskuroon yahay oo mina misdalafa arfaat maanta kale waxay ahaan jirtay meel lugta la kala dhiga ma lahayn sidaas darteed waxa dareemaysaa sanadkan xijki inuu faadi yahay taasna runtii masiibo waaye masiibo aad u weyn waaye ilaahay mar labaad tan oo kale ilaahay mana tuso corona han waana kurbeey heer oo macna masjidadii iyo goobahi ugu fadliga badnaa lagu cibaadeysan jiray maanta inay noqdaan faadi ayuu kalifay ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa sida sanadkan dhacday ilaahay inuu mar dambe nagu soo celinin anaga naftirkeena dadka lagu arsaaxay inay baytullaahi alxaraam tagaan soo xijiyaan ilaahay inuu naga dhigo inta soonneedna maanta ilaahay soonkooda ha ka aqbalo inta aan soonneen waxaan leenahay eegana ajri xasanad alaasi maxaan dhahaynahay berina ciid waaye hadduu ilaahay kalaan naqdo salaada alciida la dukunaa waa la farxaa ayle waa la cunaa zable dhan waa ugashi beri meel kasta jooga zable beri waa ugashi ayle waa khajaha laga tumaa marka maanta kastoo annaga kuleelan qabnaa wax dhaaxad ee qaboo waa nahay waa kacwaadni jaakooyin waa soo gashani le gacmaha wax waa gashani le ganfuurka waa xirani le laakiin hadda waxaan qabnaa kuleel kuleelka markii aad qabtid waxbaay jabiga inaad bedelatid waaye meelahan oo kale meelaha xeebta ay maragt inaad imaatid baskiilkaaga inaad soo qaadatid adigii inaad iska baashaashid macnaha sidaas darteed waxaan jeclaastay maanta inaan anigoo ka faa'iidaysanayo waqtigii iyo munaasabadda aan maanta taagnahay kulli caam wa antu tayib kulli islaam meel walba dunida daafeed aad ka joogtiin nin walba meeshiisa allah ku ammaansado nin walba meeshiisa ilaah caafimaad ku siiyo waxa waaye ilaahayna ha naga qabto cudurkan baasna ilaahay ha naga qabto waxaan idin leeyahay ciid mubaarak fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkeyga subscribe ka dhab ku sii oo share ka la dhaaf in la gara dhac ku sii dambaalka ama dhigaalka qoraalka noogu dhaaf waa dhiirigelinaynaa hadii aad shalay subscribe la'aan aadna daawanaysa aad naga tegi jirtay fadlan maanta subscribe ka noo saar adigoo maasan videogan halkan ayaan kusoo gabagabayn doonaa.